kulanti wacno wanaagsan akhyaarta markasta ku xiran page-keena YouTube-ka ee caasimada Journal ku soo dhawaada warbixinada kala duwanaa oo hadhay kale aad ka dhigaysan jirteen ama aad ka daawan jirteen page-ka YouTube-ka inuu ku leenahay caasimada Journal maxaad kala socotaa maranka ku saabsan qorshaha gaarka ah ee deeqaha Soomaaliland ee u dhaxay dawladda federaalka iyo maamulka Soomaaliland warbixin dheer oo aan idin kaga diyaarinay murankaas oo kala dhexgalay labada dhinac ee Soomaaliland iyo Soomaaliya kadib markii dawladda federaalka ay warqad u dirtay qaramada midoobay in deeqaha beesha caalamka ay bixiyaan dawladda federaalka lagu soo hagaajiyo si ay u gaarsiiso maamul goboleedyada iyadoo Soomaaliland ay sheegaysaa inay tahay dal madax banaan hadaba warbixinta ayaa waxa ay ahayd sidatan wasaaradda qorsheynta ee dalka Soomaaliya ayaa dhawaan la sheegay inay u qortay beesha caalamka in aan loo baahneyn in qorshe gaar oo deeqood loo sameeyo jamhuuriyadda iskeed ula baxday Soomaaliland war qoraal ay u qortay qaramada midoobay ee ku sheegtay dawladda federaalka ee Soomaaliya in ay diidan tahay inay ka soo horjeedo qorshaha gaarka oo beesha caalamka ay u meel dhigtay Soomaaliland amuuraha gargaarka oo la xiriira qorshahaasi si kastaba ahaatee beesha caalamka ayaa ka soo jawaabtay qoraalka dawladda federaalka ay kaga codsatay in dawladda federaalka aysan taageero qorshahaasi gaarka ee deeqaha gargaarka ah loo meel dhigay Soomaaliland 9kii Juun ayay ahayd markii qoraalkaasi dawladda federaalka ee Soomaaliya uu ka soo baxay waxaana ku sixinaa wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed warqadaasi ayaa soo shaacbaxday taariikhdaasi laakiin waxaa ku xusnayd inaan intaba loogu talagelin warbaahinta waxaa ku qornaa in beesha caalamku ay dib aysan u cusboonaysiin karin heshiisyadii New Deal-ka ee Brussels dawladda Soomaaliya ay u cuskatay taabadalkeeda in iminka Soomaaliya ay yeelatay qorshe horumarineed oo qoran heshiiskii New Deal ee 2013 sidoo kale tan waqtigaasi u dhamaaday waxay ka hortagaysaa dawladda Soomaaliya in dawlad goboleedyada ka jira inta kale ee Soomaaliya in iyana ay dalbadaan in qorshe gaar ah oo la mid ah kambeesha caalamku ay u miil dhigtay wasiir Jamaal ayaa si kastaba ha ahaatee aan dooneynin sida muuqata in wax faahfaahin ah uusan ka bixin arrintaasi oo ka dhawaajiyay balse loo diidan yahay warbaahinta in ay lugaha la soo gasho si kastaba ha ahaatee kadib markii ay soo shaacbaxday warqadaasi ayaa wasiir Jamaal warfidiyanada u xaqiijiyay in warqadaasi ay ka soo baxday xafiiskiisa waxaana qoraalkaasi sidoo kale ku xusnaa in qorshaha beesha caalamka uu dhaawacayo midnimada Soomaaliya ayaan canshuur ayaa wakiilka Soomaaliland ee UK waxay warbaahinta u sheegtay in arrintaasi qoraalka ay ka soo baxday dawladda Muqdisho ay fajiciso tahay sida ay hadalka u dhigtay marka hore baahida keentay in la kala saaro qorshahaasi deeqaha Soomaali iyo Soomaaliland ay wili meesha taalo waxa weeye in Soomaaliya ay ku jirto xaalad gargaar ah halka Soomaaliland ay ku jirto xaalad horumarineed sida ay tiri waa iska nasiib darro iyadoo la rajaynayo in wada hadallo ay bilowdaan caadifada iyo waxyaabahaasi ay ka soo baxdo Soomaaliya si markaasi loo horumariyo wadahadalada u dhaxeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland mar arrintan yar ee caadifad ah marka lagu dhex tuuro taasi waxa ay caqabad ku tahay wadahadalada waxay la macna tahay iyadoo la yiri maqashi ayaan ilaalin kari waayey kuwa dariska noogu soo dara taasi marka waxay ka turjumaysaa maamul xumada iyo dawladnimadii ay hana qaadi weyday Soomaaliland shaqo kuma lahan maamulka Soomaaliya ayay tiri Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa ka dhaxeeya hal xiriir miiska lagu wada doodayo marka inta dooda lagu gaarayo in markaasi lagu hor istaago horumarinada Soomaaliland taasi waxaan u aragnaa ay yiraahdeen mid markaasi looga soo horjeedo jiritaanka Soomaaliland kadib markii warqadaasi qoray wasiir Jamaal ayay tiri ayaan canshuur ah wakiilka Soomaaliland ee UK waxa intaasi kadib warbaahintu ogaatay in qoraalkan uu ka soo baxay beesha caalamka oo uga dalbatay dawladda federaalka Soomaaliya dib u cusboonaysiiso nidaamka hore ee lagu heshiiyay oo ogolaanaya in qorshaha deeqaha gargaarka ee Soomaaliland la siiyo iyadoona beesha caalamku ay diiday warqadii ay u dirtay dawladda federaalka Soomaaliya ayna ka soo horjeesatay maamulka Soomaaliland uu sidiisu u qaadanayo deeqaha beesha caalamka ay siiso dalkaasi Soomaaliya
وتهي داود يا أنت سين كسو جب جبيني يا وربحنتي كومناد إنه كجاه ليني ورقد سرعة أو لهلاي دولة فدر عالكا وقدر تقرم هذا مدوبة إسلامك السنة بيش عالم كو أي كبي ديدي أرنتا سي لقيتي أشاك عصب جنال كوه حنكو عصنا إن سبسكرايب إسران سو ربحنا ذا إن الدمبه أيوه لان إن شاء الله.